soo dhawaada warka galabnimo caalam sidamidii fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka furu daawo warkii ugu dambeeya waa galabnimo isniina qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne qoorqoor oo soo gaaray magaalada muqdisho ujeedka ka dambeysay safarkiisa warar kala duwan ayaa kasoo baxaya maadaama madaxweynaha uu madax ka ahaa shirkii dhuusamare ku dhex maray si kastaba ahaatee dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin madaxweyne farmaajo uu ku kalsoon yahay islamarkaasina kursiga beesha hawiye ee ra-iisul wasaare xasan cali kheyre laga tuuro in loo dhiibo islamarkaasina qoorqoor oo asigana madaxweyne qof kale ugu magacaabo galmudug si kastaba ahaatee warkaasi lama huba laakiin wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya sababta u yimid magaalada muqdisho madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa goordhod magaalada muqdisho kasoo soo gaaray safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada ee galmudug islamarkaasina in muddaha halkaas uu ku sugnaa qoorqoor ayaa safarkiisa kusoo aaday laba maalmin kadib markii xilka laga tuuray ra-iisul wasaare xukuumadda xasan cali kheyre oo ay saaxiibo dhow ahaayeen islamarkaasina wasiir ku-xigeen uu ka ahaa xukuumaddii ra-iisul wasaare kheyre islamarkaasina xilligii dhuusamareed ee saaxiibo dhow wada ahaayeen safarka qoorqoor ayaa lagu waramayaa inuu la xiriiro laba arrin oo mid ay tahay xaalad cusub oo kusoo korortay siyaasadda dalka iyo sidii uu madaxweyne farmaajo uga hadli lahaa isbeddelka dhacay iyo in uusan saameyn ku yeelanin shirka loo ballansan yahay 15 Agoosto inuu dhex maro guddiga ka socda dowladda iyo maamul goboleedyada dalka intaasi kadib ayaa sida ay wararka qaar sheegayaan la filayaa in madaxweyne qoorqoor uu arrimo caafimaad u aado dalka turkiga oo sida wararka qaar ay sheegayaan kalsooni kala noqoshada xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa loo arkaa inay dabarjab ku tahay yadidiiladii laga qabay shirkii kusoo dhammaaday dhuusamareeb iyadoo loo ballansanaa wejiga saddexaad ee shirkaasi si meel la isugu dhigo nooca doorasho ee dalka ka dhacayso balse ay arrintaasi u muuqato muddo kororsi filla soomaaliya u qorshaysay inay ku fashiliso shirka loo ballansan yahay islamarkaasina arrintaasi aan marnaba laga yeeli doonin si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo haddii uu marka baaqdo shirka dhuusamareeb waxaa halkaasi hubaal noqonaysa in madaxweyne farmaajo uu doonayo in uu xilka kororsado hase ahaatee maamul goboleedyada ayaaba taas ka yeeli doonin waxaaba kasii daray mucaaradka madaxtooyada filla soomaaliya u dhow islamarkaasina aan marnaba ka yeeli doonin dhinaca kale soomaaliya oo turkiga uu hambalyeysay arrin dalalka carabta qaar ay ku dhaliileen dowladda soomaaliya ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay dowladda turkiga iyo shacabkeeda iyadoo ugu hambalyeysay furitaankii masjidka weyn haagiya suufiya oo horey u ahaa madxaf ku yaala magaalada istanbul masjidkaasi ayaa furitaankiisa muran badan dhaliyey oo dowladaha reer galbeedka iyo kuwa carabta ee sacuudiga iyo imaaraadka ugu horreeyaan ay ku dhaliileen madaxweynaha turkiga rajab dayib erdogan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee soomaaliya waxay u hambalyeynaysaa guud ahaan dunida muslimka ahay gaar ahaan shacabka walaalaheena turkiga qaadashada go-aanka ah in dib loogu celiyo xaruntiisii hore ee masjidka ayaa kusoo qortay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee soomaaliya barteeda twitterka ahi masjidka suufiya ayaa waxaa markii ugu horreysay dhisay boqortooyadii byzantine ee qarnigii lixaad ee milaadiga balse waxaa markii dambe masjidka ka dhigay cusmaaniyiinta oo sanadkii 1453 qabsaday maantana ah magaalada istanbul masjidka suufiya waxay kaniisad ahaan jirtay ilaa 1916 sannado ilaa laga qabsaday magaalada istanbul waxaana masaajid ahaan jirtay laga soo bilaabo 1453 ilaa 1934 ku dhawaad 500 oo sano xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa loo bedelay madxaf 86 sano mid ka mid ah dhismayaasha taariikhda ah ee sida weyn loo booqdo ee ay leedahay dalxiisayaasha gudaha iyo kuwa caalamkaba ahay masjidka suufiya waxaa lagu daray liiska dhaxalka dunida la wada aqoonsan yahay ee diiwaanka unesco sanadkii 1985 waqtigaasi oo aheyd madxaf maxkamadda turkiga ayaa baabi'isay qaraarkii golaha wasiirada xukuumaddii jirtay 1934 taasoo u beddeshay suufiya madxaf taasoo waddada u xaaraysa in mar kale loo isticmaalo masjid kadib 86 sano kadib dowladda reer galbeedka ah ee ugu horreeya maraykanka ayaa si caro leh ugu hadlay mowqifka masjidka mar kale loogu beddelay suufiya waxayna madaxweynaha turkiga ay ku eedeeyeen inuu meel uga dhacay diimaha dadka ay aaminsan yihiin halka dunida islaamka qaar ay si weyn loogu soo dhoweeyey inkastoo dowladda imaaraadka carabta iyo sacuudiga ay ku dhaliileen arrintaasi turkiga madaxweynaha puntland saciid cabdullahi dani oo si kul ugu hadlay xilka qaadistii ra-iisul wasaare kheyre kashifayna qorshaha madaxweyne farmaajo islamarkaasina sheegay madaxweyne farmaajo waxa uu damacsan yahay sababto xilka ugu qaaday ra-iisul wasaare kheyre
hasa ahaate canaan kulul ayuu u jeediyey madaxweyne dani madaxweyne farmaajo madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani ayaa si adag uga hadlay tallaabadii xilka baarlamaanka uga qaaday ra-iisul wasaare xasan cali qeyre isagoo qeexay waxyaabo badan oo loola dan lahaa xilka qaadistii ra-iisul wasaare qeyre saciid cabdullaahi dani ayaa sheegay in tallaabadii xilka looga qaaday xasan cali qeyre isagoo dhuusamareeb u jooga qabsoomidda jawi doorasho ay ku dhacdo in madaxweynuhu uu dhabarka toogto taasi oo uu ku sheegay inay ahayd mid baalmarsan sharciga dalka u yaala wuxuuna madaxweyne farmaajo uu ku eedeeyey inuu ku tuntay dastuurka ummadda lagu dhaqayay islamarkaasina ummadda soomaaliyeed ka dhexeeyey waxaa cajiib ah tallaabadii sharci darrada baarlamaanka kasii daranay in madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu ku celcelin jiray waxaan ilaalinayaa dastuurka dalka inuu si deg deg ah ku aqbalay arrintaasi sharci darrada ah u muuqato inuu burburinayo qodobo dastuuri ah waxaa intaasi ka daran ra-iisul wasaarihii hore ra-iisul wasaarihii oo dhuusamareeb ka tegin isla waqtigaasi inuu madaxweynuhu daqiiqado kadib wareegto kusoo saaro inuu xilka sii hayay ama xilka sii hayi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenkii mahdi guuleed ayuu yidhi saciid dani islamarkaasina xataa waxa uu yidhi inta uu dhuusamareeb ka soo baxay waa uu isugu waayey markii baarlamaanka xilka ay ka tuureen madaxweyne farmaajo daqiiqada kadibbo waa uu aqbalay wuxuu sheegay in puntland ay si adag u diiday tallaabooyinkii baarlamaanka iyo go-aanka madaxweyne dowladda federaalka soomaaliya oo ay u aragto lagu majaxaabinayo shirkii dhuusamareeb oo ay u aragtay in xalka soomaaliya uu ku jiro waxaa aad u muuqanaysa in madaxweynuhu uu raalli ka ahayn in doorasho dalka ay ka dhacdo in dalku si dimuquraadi ah u maamulo wuxuu caddeeyey in wareegto isaga u gooni ahay uu ku maamulo uusan ixtiraameynin dastuurka sidaasi daraaddeed markaa darisnay muwaaqiftaasi puntland waxay shaki gelinaysaa ku dhaqanka iyo xeerka dastuurka dalka u degan waxaana u aragnaa in wixii dhacay lagu majaxaabinayo shirkii dhuusamareeb oo wixii quruxda badnaa ka soo baxay ayuu yidhi madaxweynaha saciid cabdullaahi dani ee puntland wuxuu ku eedeeyey madaxweyne farmaajo inuu xagal daacinayo shirkii dhuusamareeb iyo ballantii loo ballansanaa agoosta 15-keeda iyo inuu keeno guddigii loo ballansanaa dhinaca kale wuxuu khudbaddiisii ku xusay dadaaladii uu ra-iisul wasaare qeyre uu ka waday dhuusamareeb xilligii la dhabar jebinayey isagoo sheegay in ra-iisul wasaaruhu ka go'nay in dalku doorasho xilligeeda ku dhacdo la qabto dadaalkeedana uu joogay galmudug balse nasiib darro laga hor yimid in dalka doorasho ay ka dhacdo hadalka saciid cabdullaahi dane oo aada u dheeraa ayaa wuxuu ugu baaqay shacabka soomaaliyeed inay gacan ka geystaan in dalka la badbaadiyo isagoo beesha caalamka ugu mahad celiyey falcelintii iyo taageerada shacabka soomaaliyeed isagoo ka codsaday inay beddelaan nidaamka taageerada iyo inaysan madaxda xilligaani ku sii dayn inay wixii ay doonaan sameeyaan hantidii caalamka ka gashay dalkani khasaari maayo ayuu yidhi fariinta madaxweyne puntland ayaa u muuqata mid culayskeeda leh dhalin kartana xaalad hor leh oo madaxda maamul goboleedyada ay ku midoobaan taasi oo dab ku sii shidi karta xaaladda xilligan ee kala guurka ah isla markaasina madaxweyne farmaajo gebi ahaanba eedaha uu dusha saaranayo dhinaca kale boqolaal qoys oo magaalada jowhar ka barakacay iyo xogtii ugu dambeysay afarta jiho ama afarta gees ee magaalada jowhar ayaa waxaa soo buux dhaafiyey biyo xoog leh oo ka dhashay fatahaadda webiga shabeelle ee mara qaybo ka mid ah gobolka shabeellada dhexe qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo maamulka gobolka ayaa sheegay in biyaha oo si xawli ah ku socdaan ay qarka u saaran yihiin in magaalada soo galaan isla markaasina ay jirto walaac xoog leha arrintaasi laga qabo waa inoo muuqdaan biyaha waxayna ku soo wajahan yihiin gudaha magaalada mana jirto cid wax ka qaban karta ayuu yidhi nuur canjeex oo ka mid ahay odayaasha jowhar kaasi oo la hadlayay warbaahinta qaar haddii aan ka bixi lahaynay magaalada iyo biyaha soo socdo meel loo baxo ma leh cir iyo dhulba ayuu hadalkiisa sii raaciyey nuur canjeex oo ah odayaasha ka mid ahay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada jowhar ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo biyaha lagu weecinayo jowhar islamarkaasina ay howlgal ka bilaabeen dadka deegaanka iyo maamulka gobolka shabeellada dhexe webiga shabeelle ayaa ku fatahay meelo badan oo ka mid ahi gobollada shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose waxaana ku barakacay in ka badan 10,000 oo qoys